sheegtay in saddex shaqo waxa ka tagtay oo maraya saaxiibkeena wuxuu sheegay afar cabdalan waxba uu sheegay inuu shaqo ka tagay marka anigu waxaan ku daba jiraa oo rabaa inaan ogaado ma qofka ownerka businesska qaladka leh mase shaqaalaha qaladka leh marka si aan u ogaado nin walba idinku iga raaliya hadday private tahay macnoo sheega caawo nin walba inuu shaqo ka tagay iyo waayo uga tagay waxaan hayaa cadeyn customer aan u shaqeynayay oo sanad gudihii hal gabar aan afar sawir ka qaaday iyadoo example maanta maariyi shop joogto bridoo maxamed shop joogto cabdalla shop daraad idoo afartay sawir u ahayaa maadaama private tahay laakiin waxaan hadda share garayn karna maaha laakiin idinka idin kale waa sababta maxay tahay waxaan rabaa waxaan ku daba jiraa rabaa inaan ogaado ma ninka wax shaqaaleysiinaya qaldan ma shaqaalaha qaldan بالنسبه لي ماشي انا شيخي ما ماخلك شيخي سعودي انت يعني شيخ مدافع الحمد لله مكسر ف بس وحي شيخ هذا ادك نعيس مركنه هو اول شيء وحجال على ملك شيخي نظام له عندي نظام له ماشي شيخ هذا متوس نايب مبسوط من قياس انا خف بس كان اسمع كان اسمع سيستم جرى ماشي هذه سيستم جرى ماشي شيخ شيخ مسعيس qofka suxiir oo sameeya qofka suxiir oo sameeya supervisorka ma waxaa dhahaale mudiirka waxaa adag kreeta dhaha supervisor hadalkii dhihin wax kreeta dhaha fa adag anaa iska gala fa shaqaale ma wixii sameeya supervisorka ma hadal sheega management hada kana sameeyin kan sameeya fa system jira maash ixtiraam jira fa maashi wax rawaa di kafeeg aw maashi markan oo shaqeeya wax rawaa system min ogaado ويماشي حروا تقدير انا مركنا هذه شخال واحد فيها شخي هاي ماكس القدره قدر فيها نسيو محافظات نسيو فاساسا شخلك بجعلها وبس